فيديو واجد اسان هذا انه حاركيسا اتش بي اتش بي اي هلك يلا مشان هو ان ماشي هذا دار وان مشان حط الماما دارتان كان سنير كيسن الله ابنيو كيس بوسه داربته ونوع سواي اوفيس تشيك او وهلك سكويا مجا جنريشن كيس كاسب كلسا تاريخ دم. طبعا هو هلك جولاي شيغيسا وقتي وصح waxa way markuu cilad troubleshooting jiro kana riixaysa warqad uu ka qabsado liiran dhihi doonta haddii install wax rabtina ka soo biskana sameynaysa iska soo qaad hadda koobi hadda rabtina soo bisi koobi riixaysa waxa ku jira koobi hal xabo ma rabtay u leeyahay okay okay indhaha hadda la xabo rabana ka badan sheegaya asal riixi bas koobi atri okay ku riixaysa عفير مرة تاقدة ستاندر نمو مرة اوكي عفير وانا ما تبعث كده بحنك فيها لق قد نوع عربته هدور نيسا بلاك هواج مرتا مستا هدي كلا ربطنا كلا ربطنا فلنسا كلور وزارت بس وفك سواي كانوا اسكاموا فهمت اوريدي وحلو واسو بيات فهمت انكو بيا سو بي ولا يا هي سامو قيسبا يجيسو كنت تشتغل غدوة عادة لكن وش دينا مقابتك لغات ومحاية تكن اسكان اسكان اللين اوكي يمين مرتين اكو درتو بي دي اف فايلز مالا قليا دوكومنت فايل مالا قليا ار تي اف مالا قليا نوع اللا قليا يكون شيئا كاس بي دي اف عن قارسين امرك تي اف مرة بي دي اف اوكي مر كان روح لي كلر مرة كاس بروف اوكي وحر وحير هاي فيها سيلة في الكيس وعصو بنوية سكانين يا وجيدا مركب وصل شقينا ما دام كمبيوتر كحرية حق ضري وحنتو قبس وقبكو شقينا فيري وعركيسا كان واحد عارف كيس اللي هاي بس سكان فون كده أمريكا سكان كل مرة تيم كلية نيا لنا وصل بس كده واحد ونوح راع من الجيا ماشي أو سكان كل ديك كمبيوتر كان مرة تفتحه كتير دون تا دوكيمنت سيتي كده واحد كده أرن يسمش لو مك عواي ما سكان سكان وان واكنا waxaa soo isgaangareen waa kas buga soo nusant waan ruu waa buga saa saaran meesha ku saaran yahay waa saas waa buga hadda gudinno waa saas waa nusant marka insha Allah waxaan fiidi filayaa wax badan ka fiican ee dhinac yar oo ku tasaxo meesha qad laga bedelay nusant albaabka na furaysa albaab xirma waa furaysa qad mid waa black icon kan waa color waa nusant nambarada la leeyahay marka waa soo qabanaysa لا سيمسا مركا وحرجين الحين عاد فانتين انت عشر كعشر لما تلقى قارين واحد كيتي امانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحسكدينا وحنتقي انترنت كدرايفر سوق هذا وفيرنينا ان شاء الله انت اي نقطه ميلها نكجرا درايفر كواكنا وفيرنا برسات ابكا ان قبطه ان قبوه ايو إن البروبلم كحلوه إنه وصل مقاين وسوينا هنا لما هذا سوينا وحير أكلمن run anyway
yes allahna afiyarnina marka kii hore marka waa kan wuxuu suubinaya waa abdi driver waay kolay brintarka waa brint kolay qof saaxiibkii soo qaaday marka waa brinta cusub umaleyna laakiin waqtiga vista ayaa lasoo saaro meel iska yaala dabcan aada looma isticmaalin ma garo kale ciidada uu hardware ahaan qabo iyo su u shaqaynaayo kolay waa tijaabadii tijaabadii hadda wadaa tijaabadii la kowsaday oo bilaabadii wax o dhan marka waxaan isku dayay insha allah in installationkiisa a fiirino kadibanba ogaan doonaa wixii uu hardware qabo ah iyo wixiisi waan sugeynaa insha allah waxaa malaysa shirkada badanaa ku qoran waxo dhanba inay korkiisa volunteerskooda qoran yahay oo h p holland laga soo saaray dadka holland loogu talagalay standard english kuma qorno markaan kolay video ka qabta arki doontiin languageku aada u isticmaalay badanaa h p waxay suubisaa standard luqadaha englisha ka dhigtaa si caalamka meesha la geeyaybu product loo iibsado laakiin kan waxaa malays specific inuu dutch language ku qoran yahay luqada holandeska waan arkeynaa insha allah wax yaraan usugeynaa iska muuqaalinayn insha allah video wax yar boosaan gelinaya oo waa dhadhow yahay intaana gelin wax yaraa ka dhiban meeshu aada step two gaa fiirna extrag wadaa hadda kadib bal wixii dhacaan arkeyna daaqad baynu install inuu keeno a okay selectan leenahay waa fiirinayna kana xoogaa inuu update aha umalaysa qaabka u shaqeynaa iyo framekiisa saan ku aqaano waa driverada cusub wuxuu sameyn doonaa checking system la maraya kow checking systemka la maray kadib permissionkii waxna la weydiinaya okay leenahay waxaa la sameyn doonaa wax lagu magacaabaya dabaa soo qaato marxalada uu asaga hadda prepare installation wada ma fahantay kadib markuu dhameeyo wuxuu gudbi doonaa xaaladahaas kadib wuxuu sameyn doonaa xaaladaha software installation oo halkaas clicto la socdaa uu joojinaya labadaasa dhinaanaysa insha allah ma eegeyna marka sababtoo keyboardkaan isticmaalayo uu break installing driver configurena wadaa step two step three oo hadda ugudbay arkeena intuu qaato step three hadda waxoog uga gudba marka configure product a bilaabanaysa ilaa hadda wax war waa sugeyna welito waaye waa noo hakin doonaa saa la socotaba inta haddaa fiiris wuxuu maraya step one ka soo bilaabay 7 to 9 update installing ama imaging device functioning 7 u maraya hadda aid u boodi doonaa hadda meesha aid noqon doontaa meeshaas kadib 9 ku xigo aid waa marsaysaa marka 9 ku xigo kadibna wuxuu gudan the app cannot be run of this pc waa arki doonaa cilad hadduu keeno okay make sure device power connected to asb okay nuu ku xiran yahay ciladan uusoo noqotay boortian bedelayna there is no problem boortian bedela kolle waxa u badan tahay hadduu soo heli waayo cilad xagga ay printerka ka haysato driverka okay hadda okay waa la yiri calaamada lii saaray hadda waa dhantaa hawsha saa ujeeda us b-gaan god ka bixiyey godkaan bedelay god kalaan geliyay marka ya waa u baahanta mararka qaar ciladaha kale hadday imaadaan fadlan mar walba waxa u baahan tahay
USB-da port mid ka mid ah laga yaaba inay boor galay dast uu leeyahay oo xogta si fiican u akhrinayn. Sidaa daraaddeed waxaa u baahan tahay insha allah. Sida ka muuqata kolley wuxuu soo saaray BC language does not match language of the BC. Luqadda dabcan wuxuu sheegaya barnaamijka English kuma shaqeynayo, wax ku shaqeynaya kaas. Guidan solution waa lihi karaa, kaliga siinaysa kabacdi internet oo aada, laakiin internet hadda laguma xiramaahino. Laakiin haduu internetku xiran yahay saas u yeela waayahay. Do you have problem bla bla bla, iska xir guidan iska. Yes de isaga badana waa fiirinayna safe time faxkii setup uu leeyahay hadaa rabto. Okay, marka faxkaaga locationku ku qoraa, fax numberku ku qoraa, waxaa leedahay okay, laakiin koronto ma ku jirto. Ya wax ku jir ma lahan, waxaa leedahay do you have fax call. Okay yes, iska de number standard soo qabtay ku fiirinayo. Double ring buu sameynayaa, macnaha waxa ku jira printerka wuxuu wataa fax call. Marka waxaan dhan DSL muu isticmaalaya, direct subscribe line muu isticmaalaya, fallen no, maya telefoon line caadi isticmaalaya. Marka wuxuu ku leeyahay geli I have sharing force with fax, I have answering, I have bla bla bla, I'm using dial up models. Wuu dareemayaa, wuxuu ku weydiinayaa inaan telefoon line-ka geliyo gadaal waxoo dhan. Marka waxaan isku dayaynaa answering ma jiro, wuxuu programmay kuu sheeraay sero howlkiisa kulli. Hadhow haddaa meel laga tagtagaa jiro, meeshaasaan tegi doonaa dhib malah, options. Hadda waa ka gudbaya keliya marxaladaa rabaa inaan ka gudbo keliya. Wuxuu sameynayaa marka testing faxkaaga, running test wire, printerkaaga faxka failure waa ogahay. Printer test line waa fiirinayna waxa dhacdo. Warqad waa maqlaysa, umalayna warqad soo shaqeynaysa. Kolay video gan ka tusi doonaa, ka qaban doona in printer faxka uu shaqeynayo oo print gareeyo. Test base ka baadina fix waa fiirinayna wax soo qoro. Qadiisa ebru waa qad kuma jirto dabcan. No, dabcan bizu yahay laakiin uu shaqeynayo dabcan, laakiin kombiyuutarka baa shaqad kuma jirto, waa bahal qad la'aan. Ani kuwan dhan waa ka boodina location kulli marabna cancel leh. Don't remind okay this week beber jamu sameeyo. Okay. Do okay way. Warqad qalad qaata ka soo celiyay printer kii kala ku mashquul saray ee qoraal leh. Ala kulli hal smart printer radius exact. Waxaan isku dayaynaa marka barnaamijyada muraayada saarna ahlan show old inuu saara umalayna marka waa kana welcome to HP. Kadib kana riixaysa scan, waxaa leedahay picture haddaa rabto, waxaa leedahay scan document, send fax of make copies. Afartaas option ku siinayaa mid ka mid oon baxayna. Marka waxaan suubin doonaa control button-ka data leh, hadday ma ahayn laakiin hadda wax la soo qoray siri fax magacaa saxda la soo qoray muuna sheegin. Waa fiirinaa baxayna, waxaan kusoo gabagabaynayaa control programkii, programmingkii, installingkii successful. Inkastoo mararka qaar ay cilad ku qabsanaysa, laakiin kombiyuutar marka rabta inaa xalisa waxay u baahan tahay sabar badan. Isku day inaa sabarta haddii ilaahay kuu roon yahay. Aad printer leenahay, kadib waxaan arkaynaa by default either right click haddaan siino waxyaalo badan aan ka samayn karnaa. Halkan waxaan arki doon karnaa printer C, printers haddii jiraa wax la print gareey, C what the printing set as default, waa calaamada cagaaran waay. Print preference lagu magacaabaa print properties. Halkaana tegaysaa
marka tagtay kadib waxaa leedahay mutbacada dusheedii waxyaalaha warqad inay daabacayso stabalka letter ku qoran hadaa doonto bedeli kartaa share mata printer kan share maahin oo share printer hadhow intaa ka dhihi doonto is not sure kan waxaa sameyneysaa portigo isticmaalaysa USB port waa okay color managementigiis waa okay waa qaabkaad printerkaada haddii calaamadan laga iloobo sadaas default oo intaa ka qaada kasoo qaad kan oo kale aada tagta tiraahdo sadaas default kan macnaha aad printer tiraahdo ciladaha troubleshootingka keeno markaa printer dhahdo automatically waxaan fiirinaynaa warqadan soo qaadayna kasoo qaad word warqad word ka mid a inta soo qorayna word baad iska dheh waaficanahay okay meeshana waxaan leenahay highlight deh okay waa is highlight oo iqabow waay okay markaan dhaho printer firiya inta markaan tago oo printer dhaho printer markaan dhaho default wuxuu soo qabanayaa calaamad cagaaran saarantahay midkaas marka waa inaan inta ka raadsado oon dhaho printerkan kaas ma ahayn oo midka kale waay ma fahanta marka sadaas default taas waay waxaan ka wadan marka hadda sadaas default inta saarana kadib caaday noqonaysa iska jir fadlan calaamadaas haddaa ka tagto waxay keentaa badanaa troubleshooting for printer iska ilaali inta badanba hadda markaan printer dhaho isla markii wuxuu toos u aadi doonaa printer h p a soo baxday maujeedaa marka waa qaabka lagu ogaaday ka mid tahay waxaan rajaynayaa installing printer barnaamijkeenu inuu success yahay intaa casharka cashar lamid ka gaarayno waxaa idinkaga tegaa maana.